أنا سؤال شيء ده وهل سؤال أن وآد ذلك هو مهمة وحندون الناس وسيرنا نوير بيامس بل سرفين كي ودد الشبوت إلا سومال لان سكو حريا بورمي إلا شبوت وان ملين سرفين كوني هاي هل كم مرة يأينا نوير عضيس إن شاء الله من تاسوي يعني سؤال شيء ده حويان بحث شرطات يريرو آد ويريرو بابور توضا يجادد كوي نقوب بطن مركات كاير يجري وحكم غرس إناني مسؤولية بدن قاد كرينين مركات تتكا محا يدين كقر شيء سك وزارة هان تتكا سلي سنكلاسيا انتبه إلى ليجي تحان كسا أمر سنة وسيدي تاسوا سؤاشس تكلا وتدن سكو حدا توك داريو يا عاصمة مرود شاح و بلودين يدو محا إمك حكيبين مريسا إن شاء الله وحن رجينا دينا سيدا برلن قادرين نصحط لكن الرغاق إذا ما نأركن سؤال شدو وين تاوي محان كور هذا كلي سؤال شاو كوي دينا يدادا دادا إنما ذا ليسا كلاسينا يو أمبيورتي أمبان كسير عدينا يا موقتا يسيان سير عدي يورتي واتاس مدانا يقو ري كوي دي oo daada liisanka lagu siiyay inamada yare dhalinyarada ama daada ugu yar uu ku qaadan karo qofku waa intee wa taas waa su'aashaas aan ku yar xojinaya ta kale su'aashayda labaad waxa weeyaan waxa jira minka bilmatlan baa caasimada Hargeysa oo kale gaadiidka dhex socda waxa jira wadooyin xiran oo sida loo gelin sidaas loo soo mari karo moogtahay had iyo jeer taraafikada iyo gaadiidka iyo darawalada iyo saystada arkaysa wax astaana oo calaamadii boardka ayda wadooyinka ayd ma laha marka miyaana ku haboonayn in wadooyinka caasimadaha iyo magaalooyinka aynu u sameyno taabulooyada calaamadaha ahaa ee astaamii lagu kala garanay wadadaas inay xidhan tahay ee kala cadeynaya parkinka iyo meeshaan parkinka inay la gali karin taasina waa taa ta kale maxaan ku raadayay meelaha had iyo jeer dadku ka gudbayaan sida ardayda iskuulada ka soo rooxda oo kale iyo dadka caadiga ah ee maanta bulshada miyaan u baahnayn astaan caadi ah oo marteen wadada bartankeeda ku sameysan oo ay ka gudbaan in loo sameeyo miyaan ahayn waan salaamu calaykum waraxmatullaahi urta tan la leeyahay badqabka ee qofkii kulan markii gaarigiisa la qabto dee wuxuu garanayaa in lacag laga qaadayo haddii meesha la geeyo maanay ka habooneyn in la dhigo markuu gaadhigu soo degay ama meelaha dekedaha oo kale in jeekika lagu jeegareeyo iyadoo wadakola shuruucda ganeen haggan tacriifadaha kan wakiiladu ansixiyaan lafteeda u taasu ka hor imaanayo soomaaliya ka habboonayn in la dhigo dekeda si loo jeegareeyo markuu soo degay su-aasheedu waxa weeye wasiir had iyo jeeraal shilalku waxay ka dhacaan dhinaca haadka iyo steeringka oo kala wareegsan oo waxa weeye iminka inaga steeringkana waa steering left way dhinaca laysu maro labadii direewal isma arkayaan inoo midna dhinacdu ka joogaa qofku markuu gaariga dhaafayo gaariga saydkan ma arkaayo marka had iyo jeer shidalka ugu badalina waxay ka dhacaan taas arrinta iyada maxaa idinka qorshaysay xagga steeringka ama haadka waxaase ku dari lahaa halka badqabka gaadiidka markaad saartaan mishiinkii badqabka gaadiidka ee uu soo baxay inaanu ii soo baxo gaadhigaasi standardkii soconaya ahayn dhaqaalehiinana weynu ognahay dadkeenana weynu ognahay sidii dan yar u lahay maxay ugu bedelaysaan qofka baabuurkii sagaashankii watay uu maanta u socdo ee aan wadooyinkii la jaan qaadi karin idinaa tiraahdeen waan mamnuucayna dhaqaalena ka deeyiyo ubad iyo dee cid wax ugu soo saariya jaamacadda ardayka ka bixinaya maxay ugu bedelaysaan qof walba baabuurka boqol bar waa qasoorana wuu sheegoo wadooyin badan buu sheegay aynan ogeynba meel walba waddu ka keenay maaliyadda meeluu ka keeni doono isagunbaa og iyo ilaahay marka wasiir waan kugu mahadnaqaynaa laakiin dhaqaalaha badan ee wadooyinka maada inoo haya bise meel kalaad ka keenaysaa waayay xilli baan labaanka koowaad horta aad iyo aad bamahansayay su-aashina weydiiyey waxa weeyaan mashruuca fardaha buurama iyo jabuuti iyo lowyacado halkuidii maraya marka runtii aniga hore uga hadlayo mashruuca waxaa qacad ku haysa shirkad Ethiopiana oo lahaa Saba Engineering mashruuca daraasadiisi waxay qaadanaysay 18 bilood
imika waxa uu harsan shan bilood baa harsan waxaan ay noo soo gudbiyeen raboodadii ugu horeey hordhac aha marka waxaan rajaynayaa waqtiga lagu talagalay inuu ku dhamaan doono imikana waxa uu haray muddo shan bilood inay ku gabagabeeyaan hadda ka soo horeeyana waa fiima ahsan haddaan su-aasha labaad runtii xeerka xildhibaanka labaad inuu weydiiyey xeer 56/2013 wuxuu waajibinayaa da'da lagu qaadanayo liisanka da'da liisanku waa 18 jir 18 jir wixii ka yar waxaanu arkaynaa inaanu u qalmin inuu gaar kaxeeyo laakiin inta badan waxaaba jirtaba dadkeennu liisan maynta badan ma haysa ma sitaan waxa la yidhaahdaa darawalinta 120 ba ayaa liisan sitaa marka waxaan ka wada shaqeynayaa ciidanka guud ee booliska Soomaaliland sababtoo ah wasaaraddu waa institution sharci samayn iyo maamul laakiin ma hayo law enforcement agency oo inta dadka soo qabqabato ma xirxireyso laakiin waxaan jeclaa inaan xoog saarno sidii wasaaradda iyo ciidanka booliska gaar ahaan ciidanka nabadgelyada wadooyinka inay ka wada shaqeyn lahaayeen si loo dhimi lahaa dadka iyagoo aan sharciba u haysan inay gaar kaxeeyaan aqoon u lahayn kaxeynaya marka dhalinyarada inta badan aragtaa ninka hadduu 18 jirka yahay anagu ma siino laysan laakiin qofka hadduu 18 jirka wan yahay wuxuu maraa 2 imtixaan oo ah midna practical buu maraa midna theory computer baa ka qaada imika insha allahu waxaa qorshahan ugu jira sanadka inaan soo kordhino wax loo yaqaano simulatory soo ah gaarigii oo yaala meesha waa calaamadii waxa dhan baleba inuu imtixaanka lagaga dhex qaado wasaaradda dhexdeeda marka laakiin laba nidaam baan marina practical iyo theory baan ayuu maraa qofku imtixaanka qaada waxaa kaloo jecelay inaan halkan Soomaaliland ugu sheegno si loo dhimo hawsha iyada dadkuna chance u helaan wasaaraddu waxay go'aamisay bishan gudaheeda ingiliskan dambana loo shaqeeyo oo adeegga dadka la siiyo si qofkii maanta ingiliska hore u shaqeynaya aan chance u helin ingiliskii dambe chance uga helo qoraa shaqadii waan laba laabnay shaqaale waa laba shift laga dhigay oo inta badan waxa jira wasaaraddu dhan ku jira office staff bar qofkii intu iska taagnaan lahaa waxaan sameeyay laba shift waan ka sameeynay oo shiftina ingiliska hore u shaqeynaya shiftina ingiliska dambe qoraa dadkuna ka faa'iideystaan anigu fursadaan uga faa'iideysanayo wadada oo weynaya barco runtii sidaan hore u sheegnay waan bilownay waxaan bilowgeygii imika ugu socdaa waxaan sa doonaynay si ay culayskaasi dhinac ugu soo wareego marka hore qorshe wuxuu ahaa wadada ceergaabo ka imasa gobolka Sanaag iyo Togdheer inay naga dhamaato bishan 6aad ee sanadkan gudihiisa inay naga dhamaato rabadaantii iyo doorashooyinkii iyo roobka batay oo doonayna marka hore wadadan salaax leena guuxaabaan qorshe u ahaa inaan 20 kilometer daaman saarno roobka aan ugu batay xogaa dib u dhacba nagu yar yimid laakiin waxaan doonaynaa si guud in qalabka loo soo wada raro oo halka la wada keeno si macnihi aanu labada mashruuba si laba dhinac ugu wada socon laakiin shaqadaas way socotaa waxaa kaloo nimka qaanta ku hayna qalabkeedii waxaan doonaynaa inaan ka duwno sidan ay tahay imika ta ceergaab loo dhisi ka duwan loo dhiso iyada laftida oo shaqa qaantan ku hayna anigiyo guddigan asataa waxaan la balansanahay sidii aan hawsha loo launch kareen lahaa dhaqso loogu sameyn lahaa taasina waxa weeye su-aashaadii afraadeedii xildhibaan haddaan ku noqdo xildhibaanka saddexaad daad umbi weydiiyey daad horta sidaan sheegay waa 18 jir horena waanu sheegayo inta badan dad badan oo aan liisan ba sidaa inba gawaarida kaxeeya oo dhalinyaro badan macnaheedu maaha qofka hadduu gaariga kaxeeyaan uu laysan sito dad badan baa sitaa laakiin hawsha waxaan doonaynaa in qacaan adag lagu qabto kulley oo waad ogtiino marka wax la yar qabto dadkan aad baa u qeyliyeen laakiin waxaan doonaynaa inaan suurtagelino anagii wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka nabadgelyada wadooyinka waa ka wada shaqeynayna haddaan ku soo noqdo magaalada dhexdeeda wadooyinka waxaa jirta waxaanu nahay dowladuhu waxay leeyihiin segregation of power amba awoodahoogu meel bay ku xadidan yihiin waxaad ogtihiin waxa jira si waafaqsan xeerkan xeer 23 dowladaha hoose marka dowladaha hoose ayay wax ka mas-uul yihiin wadooyinka magaalada dhexdeeda dhismaheeda iyo dayactirkeeda iyo ilaalinteedaba marka runtii waan kula qabaa in dowladaha hoose ay ka shaqeeyaan siday u maamulahay wadooyinka hadday noqoto calaamadaha iyo hadday noqoto ishaarooyinka iyo hadday noqoto meesha dhalinyaradu ay ka talaabayaan iyo dadka weynba ka talaabayaan hadday noqoto meesha baarkinada intaba waa xil iyo waajibaad saaran dowladaha hoose anagu mas-uuliyadeedu waxa ka bilaabantaa kontaroolada waxaanan ugu aaminay waliba aanu sameynay manual ama habraac u sameynay in magaalooyinka wixii ka baxsan loo sameeyo calaamado waad ogtiin imika
wada korodorka oo compulsory ba imka wadamada dhisan hadaan ay ku jirin in road markets iyo road signs ko qayb ka ah qofka badqabkiisa sababta qofku ma ogaan karo qofka haduu ku cusub yahay wadada xaaladeeda sayta laakiin inta badan boorkani information buu siinaya qofku halka waa laabad halka waxa ku jira bridge halka waxa ku jira magaalo halka speed cutting marka qofka inta badan instruction buu siinaya calaamadahan qaraarntii arika waxa jeelahay inay kala hadli doontaan een dowladaha hoose ee guud ahaan iyo gaar ahaan caasimada wasilay baahi weyn baa loo qabaa aniga laftayga dib aan ku qabnaa qofka markan imtixaan ka qaadayno calaamadaan imtixaan ka qaadnay magaalada kumaarka maxaad ka qaadaysan buu yiraahdaa marka runtii waxaan isleeyahay arrinkaas waa arrin loo baahan yahay in si guud looga shaqeeyo anagu waan ku saaciidi karnaa sababta inta badan manual iskan sameeyno way isticmaali karaan horena waxaan ugu tababarnay injineero dowladda hoose ay leedahay waan ugu tababarnay een shan manual oo ah qaabka wadooyinka loo dhiso qaabka road furniture-ka calaamadahan aad igu weydiinaysa loo sameeyo qaabka drainage-ka loo sameeyo qaabka marka horeba geometry kale wadada loo dhisan gareeyo intaba waxaan ku tababarnay injineerada dowladda hoose ayaan ku tababarnay haddana soo noqdo arrinkan BBG-ga barigii horena MOT baa la oran jiray amba baarisa badqabka gaadiidka qorshaha uu ku jiray in gaadhigu markuu soo degaayo lagu la baaro laakiin daa macnaheedu ma aha gaadhiga hal mar baa la baaraya si waafaqsan xeerkeenna xeerka wadamarista gawaadhida gaadhiga si sanadlaah ayaa loo baaraya si sanadlaah marka aduu macaan soo maridda ka dabarbara markuu sanad dhamaadaba si loo hubiyo si sanadlaah loo baaray marka qayb waa ka tahay in ka dabarbara lagu sameeyo waana ka furantahay xaruntaasi inkastoona si fiican u function aanu shaqaynin laakiin waxaad ogaataan waxaan anagu go'aaminay wixii gaadiid ah ee qaadaya rakaab in lix bilood laga dhigo wixii aan rakaab gaadiid qaadayna in sanadka mar la baaro waana si nidaam guud oo caalami ah inaan kuna ugu gaarmaa su'aasha shanaad ee xildhibaanka steering-ka runtii waa caqabad jirta kalfadhigii lixdanaad gole wasiiradana waa lagaga dooday qorshe wuxuu ahaa in gaadiidka la joojiyo laakiin waxaan weli eegaynaa shay kastood qaadanaysa wuxuu see yeelanayaa saameyn dhaqaale dadkeennana jeebadooda iska hooseeyaan haddaynu imika gaadiidkan joojino maxaynoo bedelaya cohesionka su-aasha la isweydiinaya waynu mar joojina maxaynoo bedelaya laakiin waxaan kula qirayaa inuu haadka uu qeyb ka yahay sababta isma waafaqsana horan waad ku sheegay haadka iyo waddada isma waafaqsana waxaanu usoo qaadanay baaris iyo daraasad lagu sameeyey dalka Jabuuti sidii nal kale ahaa labadii kunba joojiyay weli gaadiidka qeyb ahaan way socotaa laakiin waxaa isdhimay gaadiidka sababta gaadiidka qaabinaba ka baxayeen qeyb cusana way imanayan marka waxaan jeclahay golaha wasiiradu go-aan bay ka soo saareen in go-aankaasu lagu dhaqmo laakiin waxaanu eegaynay maadaama dadkeenu haynta una hoosayso dadku itaal ma u yeelan karaan gaadhi cusub inay soo iibsadaan questionka la isweydiinay waxaa kaloo dhinaca socota lafteeda dad badan baa ka ganacsada maxaa laga yeela marka waxa weyaan laba mashaakiil oo waxaan u baahanahay si aan u sameyno harmonization si aanu taana u dhinno marka waxaanu jecelahay inaynu ku dadaalo sidii loo sameyn lahaa haddii aan ku noqdo taa lafteeda waxaan ka mid ahaa goli wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha 2013-kii ba doodaas markii xeerkan la sameynayay ayaa timid doodaas waxay noqotay markii la eegay markastood go-aan qaadanayso go-aan dhaqaale saameyn buu ku yeelanaya waxaynu noqonay markaynu eegno wadamada aynu la jaarkannahay sida soomaaliya ethoobiya iyo jabuuti oo ganacsi naga dhexeeyo haadkoogu iyo isku haad been hayn haddii markaa bedelno maxay saameyn ku yeelanaysaa ragga qaar waxay ku doodayeen kala tagaan inuu kala tagana soomaali qeyb ku noqon haadkan inuu kala bedela oo 1972 inuu inagu bedela markii hore sidan east africa wadamadan ingiriiska xukumo kale aynu ka mid ahayn dhowrataatikiiba la bedelaba somalilan laakiin doodii rasmigaad waxay noqotay haddii in haadkan bedelno inay caqabad ku noqonayso ka ganacsiga aynu ka ganacsanayno wadamadayna la jaarka sida ethoobiya oo kale jabuuti oo kale iyo soomaaliya oo kale marka waxay noqotay in haadkani sideeda hore loo daayo haddaanu soo noqdo arrinkan badqabka aad marka labaad ku celiseen hortu sideedaba marka badqabka la baadhayo waddan kastaaba standard buu leeyahay oo masalan waddanka wax soo saaro kala jaban oo kale germany oo kale haddaynu ilaahno standard isku isticmaalo aynu qaadanayna gaadiidka dalkeenu jooga midba ka shaqayn kara maayo marka inaga standard inoo gaara ayaynu leenahay oo ah hadday tyre noqoto iyo hadday brake noqoto iyo hadday engine noqoto iyo hadday noqoto emulsion iska gaastu gaadhigu sii deynayo waxaan leenahay inagu standard inoo gaara inu sameynay waxaan inta badan ka dhignay mid waafaqi kara dadkeenu inay ku shaqayn karaan daana kuma xina
gaariga hadduu jeeyay sidoo jir laakiin uu qalmay inuu wadada ku shaqeyn karaayo uu ku shaqeynaya inta badan wax la doonaya toddoba eriyaha wada la saara toddobada eriyana inta badan waxay ay xiriir la leeyihiin gaariga badqabkiisa kow waxa ka ah breegada waxaa ka mid a indhaha waxaa ka mid a taayirada waxyaabaha macnihii sababi kara hadduu gaariga inuu laakiin hadduu gaarigu gaabinaayo waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid a in aada u fududaysanno waa birbidha sababtoo ah waxaad arkaysaa shilalka waxaa ka keenaya gaarigu isagoo nagoon signal iska ridin buu sikorku leexanaya dadna qofkii dambe dareemi maa da u gelaya marka waxyaabaha inagu danaynana waxa weye waxyaabaha ku tacaluqa xagga badqabka laakiin gaarigu haddaanu 60 kilomitr dhaafeyn innatu we don't care sababtoo inagu waxaan u baahanay xagga badqabka inu ka eegina marka kuma xina daada marka la eegaayo laakiin waxa lagu xidhay gaariga condition iskiisaas conditionkiisa shakaladiisa breegidiisa istoobadiisa indhihiisa waxaasi ma u qalmaan inuu qof lagu qaadi karo marka runtii gaadhigu isagoo daah ayaa laga yaabay inuu ka wanaagsanaada mid cusub oo si xun loo maamulay ama si xun loo kaxeeyey marka runtii kuma xina in daal un gaadhigu waa 30 jir ha laga saaro laakiin waxaa jira oo ay dowladdu leeyihiin marka hore shuruucdoodana ku darsadaan gaadhiga imanaya in marka hore daal lagu xidho laakiin gaadhigu wuxuu joogi karaa in alaala intuu nool yahay dalka dhexdiisa uu joogi karaa marka runtii waxaa isleeyahay taasina waxay qayb ka noqonaysaa qayb haddii misaal ahaan aan usoo noqono imika anagu qaybtan taarget garaynay waan ognahay sababtoo ah mar kastaba dowladdu waa regulation body xaaladda dalkana ina qiyaasa loo baahayay imika waxyaabaan awoodda saarnay waxa ka mid a gaadiidka isku safra gaadiidka magaalada dhexdooda insha allah waan usoo soconaa laakiin imika gaadiidka safraaya ee gobolladu kala gooshaya ee inta badan shilalku ka dhacdaan awoodda saarnay gaadiidka magaalada jooga ee adu inkastoy magaalada shilalku ku badan yihiin oo idinku aad aragtaan qof dhintay laakiin intaasoo qofa dhaawaca aad markasta arkaysaan maxkamada ina wax buuxiyey ee ugu badan waxa weeyaan waa shilalka gaadiidka wax laysku haystaaba waxa maga ahaan taagan ee markastaba taagan waa gaadiid unbay badan 90% marka waxaa isleeyay arrinkaana waxaa ka hortegi doona caymiska insha allahu aan imika qaanta gelinay caymiskaasi laba faa'iido u yeelan doonaa inuu shilalkii qaybka noqda dhimistoodii oo gaadhigii marka la caymiinayo waxa waajiba inuu bbg soo maro waxaa gaadhigu haddaanu caymis lahayna waxa waajibka ah in laga saaro markaa wadada la yidhaha gaarigan caymis ma laha mana dhaqaaqi karo wadadana ma dulmari karo taasi waxay ka hoos dhimaysaa xagga shilalka waxaa kale qayb ka noqon doontaa magahan faraha badan leh ee culayska ku haa dadka inay si guud u baahaano gaarigaasa marka caymis la geliyo uu gaarigaasi wuxuu geysto inay hay-addu ka bixiso haddaanu markaa aanu lahayn dadayac aanu ku imanin runtii waxaa isleeyay taana intaasan kaga jawaabaysha shemaan aad iyo aad bu mahadsan yahay horta inta badan waa dhabo wadooyinku waxay u baahayeen lacago fara badan inta badanna wadamada afrika waxay ku helaan wadooyinka waa deeq amba deyn bay ku helaan inagu manihiin dal la aqoonsanyahay oo deyn qaadan kara laakiin inta badan waynu nasiib badan nahay wadooyinka aanu dhisayno dhammaantood waxna wax laga maalgeliyaa miisaaniyadda qaranka waxana inta badan waxay nagu caawiyo wadamo aynu saxiib nahay imika mashruuca koridoorka qayb ka mid a waxay nagu caawiyey waddanka dowladda imaaraadka qaybna dowladda ingiriiska marka wax dayna aynu wadooyin ku dhisina ma jirto marka waxaan wax ku helna waa deeq iyo miisaaniyadda qaranka lacagtaynu ka helno ayaan wax ku dhisnaa waxaa kaloo imika qayb ka ah bangiga horumarinta africa oo isaga laftiisu laba mashruuc inaga caawinaya waxaa kaloo jira 3 mashruuc oo kale oo isagu lacagtooda bixiyey iyada laftooda ah feeder roadis oo isaga bangiga africa horumarinta africa laftiisu inaga qaadan marka runtii waxaa isleeyahay inuu deyn ma qaadano laakiin waana deeq iyo isku tashi waxaynaa yareen cashuurtaan iska ururinayn wax ku dhisno.